بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سدولي دعالي لك جوكتان وآيرو تيفي يبرمشي ديني آد نغو بلتين انا هل كان اني كغيسو تبينو بلمشي انا مانتو وحنا ومغا عدرني كالوغوركا سياسة دا صوماليا مداما دولة عصب إمكا اي بلاتي دولة دي هورا اي دولة دا نا اي وحبادان رنتي ستيلا فيلي وكالا دوانان دونان كالوغوركا سي ايان رنتي مانتا فالانقين دونا بلمشي وحايو مرتيا غويان صوماليات دكتور عبد القادر مودي عبدي او دغن دلك نوروي واي ارغنا او اه واخ بدن او سو جوغي دولدي كلا دنبيه اي سوماليا كان سو شقي مودنا عبد القادر وان كوغو سو دوينيا ايرو تي في مركه كوبات ادي ادي او ما سنتاي وا كو دوها اير تي في واي هي سؤال شي ان ما انت دونين واخ كا ويدي واخ ويي وان مخاي جهوريركا كو غدبن ان له هلو دولد حاصلون oo dadka iyo dalkaba u shaqeysa soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim horta jahawareerku badan yahay laakiin marka aanu niraahdo jahawareerka ku gudboon dawladdeeda ama dawladda ay aan u dhalanay oo Soomaalida waxa ugu wacan in dawladdi oo isu dhiibtay ay maamulaan dad yar oo kala ah maal qabeen ka qablayaal iyo adeegayaal ah dulaal ayaa waxaa gacanta ay u gashay maamulkii dawladda dadkaasi oo wax allaale waxay dawladda qabal laheyd ayaga qabtaan hadday ahaa laheyd nabadgelyada caafimaadka waxbarashada iyo shaqaalaysiba ama shaqo abuur intaba ayaga ayaa gacanta ku haya oo dawladda way ka fara marugsadeen iyagaana u dhiibay dawladdana way aga dambaysaa sababtaas ayaana waxay dhalinaysaa jahawareerka joogtada ah oo aan dhammaan ayadoo haddii ay isku dayda dawladda inay farageliso ay istiraahdo wax ka qabo waxay ku muujadaa lagu furayaa siyaasadeed oo dhinac kastaba taas ayaa horta ugu weyn oo jahawareerka abuurtay dawladna maxaa laga rabaa dawladda waxaa laga rabay ama shicibka ay ka sugayaan in ay si sinaana hagar la'aan dawladnimo ku dheehan tahay shicibkooda ay ugu adeegaan taana meesha way ka maqan tahay oo dawladdu waxayba ka bixi la'dahay safaro dibadda ay ku aado oo dalka gudihiisa dalkiibaaba la cidlaynayaa inta loo adeegi lahaa marka dalkii ayaa looga tegay dalka waxaa ugu tegaysaa dadkaasi aan sheegaya ayaa maamula oo gacanta ku haya haddii ay dawladda isu taagto gacan birana ku qabato ama dadkaasi ay hangool iskaga qabtaan laga yaabo jahawareerkaasi inuu dego oo la helo dawlad xasiloon oo shicibkeeda iyo dalkaba u adeegta lagana dambeeyo haddaan kaa yara dhex galo mudane waxaa tiri dad qabqablayaal ah ayaa dawladdii madaxa iyo mijaha kaga maran dad dhaqaalayahana marka dadkaasi xaggey joogaan ma dawladdan unbay hadda la jaanqaadan mise dawlad kasto iyagaa ku maran laga soo bilaabo sagaashankii wixii dawlada oo dhismay oo dhan qabqablayaal iyo dadkaasaa ku marna ay ka shaqey la'da macnaha waxa weeyaan dantooda ayaa ku jirta inay sidaasi ahaato macnaha haddii aan sidaasi la yeelin oy gacantooda ka baxdo waxaa dhacaya ama la helayaa dawlad xasiloon oo shicibkeeda u adeegta oo laga dambeeya oo xoog leh oo amarkeedana la qaato macnaha nimankaa iyaga waxay joogaan dalka gudihiisa
دادكا دولادا انا ايجي كوحريني هين معناها قفكا دا انا هاكول لسي اما رياشين كوسيني يا اياك عن تو هورسانسا ايجي نوحي نقدام كوى عن تو هورسالا كوى سي دخالا هيست ودولاد دبا دخالا ما هيستا وحاسور تو دا ايجي ان لولي ديمو هتالا دي دادكا ساهدا دولي العكتنا سي هدي كالا دبا دادي سارين مركا وحويان nimankaasi dawladdeena isuu diibeen oo kuma ba kalsoonaba waxa ay gacanta ku haystaan waxa kale oo aan ku sheegaya oo dawladda laga rabo inay ka gaabisay dawladda way safartaa waa bariya tagtaa macaawina la siiyaa nooc kastaba shicibka lama geliyo dalka lama geliyo macaawinadaas jeeb gaar ah ku dhacda lacag macaawinadaati dalka inta lagu dhisi lahaa shicibka wax loogu qabalahaa deesiyaal kale ayaa loo isticmaalaa waxaad arkaysaa dalka horumar guriyo bac qurux badan la dhistay waxba la sameeyaa leh dawladda ma laha dad baa leh dadkaasna shicibka waxay arkaan inay yihiin dawladda marka waxa taasi ay qasbatay inay shicibka ku xirmaan ka qabliyaasha maal qabeenka iyo adeegayaasha dulaaliinta ah ee dulaalka u ah dawladaha dibadda jooga wayahay hadaan si kale u dhigno saddexda qolo oo dulaaliinta iyo qabqablayaasha iyo maalqabeenada aad sheegtay ma waxaad leedahay sinaba loogama badbaadi karayo oo waa in awaamiirtooda ama waa in taladooda ay dowladda ku dhaqanto si kale looga badbaadi karayo ma jirto miya waa laga badbaadi karaa haddii ay dawladda aragto cududda ilaahay siiyey dowladnimada iyo shacabka ay ku kalsoonaato way ka adkaa karaan macnaha waxa weeyaan dadka iyaga waxay isticmaalayaan waxa weeyaan aayadii aaladii dowladda ay lahayd bay isticmaalayaan wax alaale waxay dowladda lahayd bay iyaga ku shaqeeyaan dowladdana gacanta u gelisay ha noqdeen beeraha noqda haddii la qodiyo ceelala haddii la sameynayo haddii korontadii magaalada la siinayo haddii wax alaale wixii magaciisii ayagaa gacanta ku haya hadday dowladda waxaasoo dhan la wareegto waxaa dhici karta waa laga adkaanaya dowladii kamaba adkaa kartay dowladda ayada inay ka adagtaa macnaha amarka ayadaa iska leh lagu shaqeeya okay waayahay waan ka gudbaynaa qodobkaasi runtii waa qodob dood badan dhalin kara oon dib ugu soo noqonayno waxaan u gudbaynaa mudane waxaa jira dad badan oo soomaaliyeed oo madax leh oo shacab leh oo nooc walba leh oo hanti dadweyne ay ku maqan tahay ama xoolo dadweyne dadkaasi qaar ka mid ah hadda ka hor waxaa dhacday in madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed Allahu naxariisto uu si publiga u sheegay in xoolo dadweyne waqti aada u fog ay jiraan oo ay gacanta kaga dhacday dabadeedna uu maanta dib u soo celiyey arrintaasi dad badan oo soomaaliyeed way soo dhaweeyeen waana lagu diirsaday ma is leedahay madaxda soomaaliyeed waddanka soo xukumtay dad badan ay tuhmayaan wasiiro xildhibaano waxaa jiro dee arrimaha lagu tuhmayo inay waddada ku daydaan oo marxuumka sidii uu sameeyey oo kale ee wanaagsaneed in la sameeyo way habboon tahay ma is leedahay waa habboon tahay laakiinse aan xagga sharciga haddaan ka eegno waan leenahay sharciga dalka u degsan ama dowlad kasta ay leedahay horta qofna kuma dhici karo inuu xoolo dadweyne xado ama lunsado inuu yidhaahdo xoolihii dadweynaha ayaan dhacay qofna kuma dhici karo inuu jiro ilamada inkastoo marxuumka uu sameeyey macnaha waxa weeyaan adigoo gacnaha dhiibtay oo leh warkatiinadii igu jibi bingada igu jibi adoo leh ayay la mid tahay marka aan sharciyeyna wey sababta aan caddeeyo taasi macnaha waxa weeyaan mar waxaad cafi kartaa haddii aad shirkad u shaqaysid ama amaanadada aad haysid oo qof leeyahay qofka cafis waa weydiisa kartaa ama wuxuu ku dhihi karaa war xooleyga ii soo celi ama cafi iyo masaax qoraalo idhaaf laakiin xoolo dadweyn waa ka duwan tahay waxa weeyaan mar haddaad tidhaahdo war lacagtaasaan lunsaday oo aan kuu imaado oo aan ku yidhaaho war lacagtaanaa lunsaday
sidee laga yeelaya xoolo dadweynana weeye adigu ima ora kadhid marna orod qasnadi ku celi marka ugu horeyso waa in aad ii gudbisaa hantidhoorka dowladda hantidhoorka dowladda marka lee gacangeliyo hantidhoorka waa inuu maxkamadda igeeya waarin lee gooya maxkamadda waarin ii goysa markaana waarankaa ka bacdi maxkamadda waa layga damiina karaa oo maxkamad markaa inta lay saaro maxkamadda ama xabsi ay ugu xukunto ama markaas tiraahdo xoolihii dadweynaha soo celi sidaasi ayay waxay ku noqotaa celin dadweyne macnaha dembi baad gashay dembigii waa horta in lagaa gudo laakiinse sidaa kale anaga kaa xaggaasi qofna xoolaha dadweynaha waxaa iska leh nin kasta oo dalka gudihiisa jooga ama dibiddiisa ama caloosha hooyadiis ku jira ama dhabarka aan dhalan oo dhan ayaa iska leh taas weeyaan lacagta aan lunsatay oo aad jeebka ku ridatay ma aha qof keliyana kaama cafi kara ma aqaan xag diimeed haddii wadaad loo tago inuu si kale u fasiro waa dhici kartaa laakiin si sharciyad waa sidaasi cidna kaama cafi karo wayahay waxaan doonayna wax kaa weydiiyo waxaa igu maqaala ah mudane horaantii 70-meeyadii saraakiil badan oo soomaaliyeed oo la xirxiray qaarkoodna marka dambe ay dowladda toogatay inaad qayb ka noqotay xarig xilligaasi ah bal adoo dhallinyarada maanta iyo dowladnimada iyo awoodda ay lahayd bal la wadaagayo xariggaasi iyo raggaasi lagula xiray bal wax nooga waran horta xariggaasi dhowr wejibuu lahaa xariggii kacaanka midna mid uu qofka geystay oo loo xiray waa jirtay midna wuxuu ahaa mid lagu shirtagay shirtagista waxaan ula jeedaa dowlad kacaan ahaa dhalatay dowlad shibil ahaa ka horreysay nooc kastaba ahaatee shacabki waa in la tuso dadkii hore oo noolaa oo wax ahaa inay qaa'imiin ahaayeen dowladda xadi jireen oo hebel waa xumaa hebel kanu ahaa oo lagu oriyo taasi horta meesheeday lahayd dadna sidaasaa loo xiray oo lagu shirtagayey oo la tusayay shacabka in wixii lagu takafulay wax walba la sameynayay wixii la doona laga yeelayay sida loo helo shacab dowladda ayada mid kaasuu ahaa kan kalena wuxuu ahaa horta dowladda dowlad xoog lehay ahayd shaqaysa kacaanka marka u dhacayn ama waxaa jirtay hay-ada wada shaqeeya ayay u yimaadeen hay-ad walbana sideedii u howlgashay inkastoo dad isbedela u jiray marka sababtaas ayaana ugu suurtooday in sharciga qof kasta uu u hoggaansanaado qof alaale qofkii la qabtana maxkamad baa la geyn jiray ama dan gaaraha laga lahaado haba la xukumo amaba si sharciga uu leeyahayba ha lagu xukume inkastoo ay jireen gaf waa dhacaya ma dhihi karno xabsigana anigu waa ku jiray waxayna ahayd xabsiga ammaan buu ahaa macnaha qof allaale qofkii aan waagaa la xirin waxba ma ahayn waayo dadka waxay jeclaayeenba in anagoo xabsiga ku jiray waxaan jeclayn dadkoo dhan in lasoo xiro xabsiga buuxsamo wareer dhaco waakaas waxaasaan dhihi jirnay laakiinse dowlad xoog leh kala dambeyn leh ayaa jirta adigu markaasi raggii aad la xirneed ma raggii ma si gooni aad u xirneed mise ragga odayaasha aan tilmaamay qaybo kamid ah wada xirneedan taariikhiyan horta xabsiga marka hore laba nooc buu ahaa carcere piemonte iyo carcere centrale aa jiray xabsiga dhexe iyo xabsi kale oo gaar aho piemonte la oranayay isla meesha wey piemontaha waxaa ku xirnaa in allaale intii dowladda u shaqey jirtay wax kasta ha ahaadaan kuwaasaana ka mid ahayn ama director general ha ahaado ama karaani hoose ha noqdo wax walba ha ahaado halkaasaana ku xirnay waxayna ahayd meel haddee markii hore oo aan xabsiga gelayna waxay ahayd meel baaba ah oo ay wax walbaba baranbarada ay dhex ordaysay jiirka u joogay waxaa dhacday inaan hagaajinay for example waxaa kasoo qaado waxaa nala xirnaa
شيخ حاجي فارح على عمر ووزير كأرهمها دبدا مرأها صوماليا واجي الدونة الدونها أيام مالين وحيري حبسي كان وحن سوق اللي بيقول واجي استعمارك أيا اللي وحري هدي أنا أقالها إن دب أو سوق اللي حبسي كان سريرة يا الدون إيه وحول بقى أصلا ما يلاه لكن ما هن أقين دت كان نقدم بيو أيا كان اللي بيسوي حلو دون حبسي كان تسريرة أصلا ما يلاه مالين نلو ويراري أو جودري ياشي أنكو سيحاني نلقى قادي وحول بأيو سدائري مركا حبسيقا تد نوع كستاء كجري وحول بلد دالن يرالي وييل وزيرالي مقعيسي ميل ليسكو برتا أيين النقطة تد مركا حبسيقا قلنا أيان وحان أغاني تد بدن أو أي قيمة نلالها مركي دبدي جوغين وحي يانان برن wa marka kaliya anoo intaas oo sanad jiray oo iskuul ka soo baxay oo wax walba aha soo dhalinyareeyay wa maalinta kaliya marka kaliya aan ogaaday inuu qabiil jiro wa meesha xabsi aan ku ogaaday ka hor ma aan ogeey macnaha wa meesha aan ku baranay we inkastoo qaar koodna de si kale ay ahaayeen oo rag is yaqiinay wada qadeeyeen wa raashinka dibadaana lagu keenay jiray marka waxa weeyaan xabsiga wuxuu ahaa meel amaana ee qofka xirnaa waagaasi uu ka nabadgelay balaayada banaanka joogta een qabiilka markaad leedahay adoos balbardhigaya ma sida maanta oo xargaha u goosto kaloo ahaa mise qabiil farsamaysan oo asluubaysan buu ahaa een kan maanta iyo kaas isma lahayn ka wuxuu ahaa qof baa la soo xiraya oo kugu reera oo ma iska magaca wadaagtaan ما دام ادو حق دق كرونت هي او قددي iyo wax walba dibada lagaaga keenay karo ka ina adeerka oo kuwa qabiila wa inuu kula qadiyo saas un bay ahaada ma aheen qabiil wax la isku yeelay ama la tar la isku jacaylay waxa suurto ah hata labadaas ku qabiilka qof kala aan la qabiilka ahayn inuu la qadiyo jiray gogosha ama ay wadaag jiray maasha marka ma aheen qabiilka kan maanta jiro kale kamida aragnay ma aha oo maqalnay bal adigoo isbarbar dhigayo waagaasi aad soo martay iyo dowladnimadii iyo sidaad hadda u sheegtay iyo maanta qabiilka sida uu dowladnimada iyo dhaqankii iyo dadnimadii uu u dhex galay bal wax yar adoo dhalinyarada u ifinayo bal tusaale yar naga sii waxaa jirtay waagii hore laxdameeyadii iyo wixii adigu ka dambeeyay ilaa muddo magaalooyin qaar ama gobollada qaar dugsi sare ma aysan lahayn dugsi sare waxaa loogu imaan jiray Muqdisho loogu imaanay kadibna jaamacad laga aaday marka ninkii tuulada ama magaalada laga soo diray oo magaalada madaxda yimi de wuxuu u baahan yahay meel uu dego iyo dad uu ku tiirsanaado adeerkiisa ama abtigiisa leh waxaa jirtay hadda ma aqaan hadda xoogaa waa la hormaray guriya metro kuba lix qol oo iska soo horjeeda lixda qol waxa suurtooda nin kaliya inuu xaaska leeyahay inta kalena ay yihiin iskaabula dad aan xaasas iyo waxba aan lahayn intana ama ardi iyo waxaas ay u badan yihiin ashuun baa yiri ashuunka biyaha lagu shubta way jalxadda adigu jalxad baa tuqana ashuun baa nidhaahda sax ashuunkaasi hal baaldi oo ninkaasi qoyskaasi ay leeyihiin inuu yaala suurtooda meesha kuwa inteedan kalena waxba ma hayso ashuunka aan la isticmaalno baaldiga aan la isticmaalno maalinta sabtiga maalinta jimcaha iskuulka aan lahayn dhaqsi baan guryaha aga bixi jirnay sababtoo ah ninkaasi xaas kale ayaa wuxuu dhahay walaalow weelasha canjeerada waxa ka cunaanay dadkaasna isma aqoon isku qabiil ma aha ninba meelba ka yimi oo wax wada cun baala lahaa wax wada cabid baala lahaa waxaa jirtay nin amaba dhalinyaro kale oo saaxib la ah kuwa dhaqaalahooda wanaagsan yahay inay gacanta ku qabtaan reer kale gurigooda ku geeyaan aad ku kortid aad wax ku baratid oo waxbarashadii wax walbaba aad ku dhamaysataa dhici jirta adigoon lagu eegayna qabiil ama cid kale iyo meel aad ka timid laakiin maanta yaa kan habeenka xiga
ayaa lagu geynayaa iska badaa wax kale wayahay een wayahay gabagabadii su'aashu u dambaysa een mudane sidee madaxda Soomaaliyeed u kasban karaan shacabkooga shacabka aanu ka tirsano Soomaali ah dadka Soomaaliyeed dowlad bay u baahan yihiin oo kaliya waa shacabka la dhaqi kara oo wax walbaba haddii loo keena qaadanayo laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan si caadilnima cadaalada ku dhaqa oo si sinaana oo dowladnimada macnaheeda una qabta una sameeya hoggaankaasi wax la taaba kara haddii dowladda maanta jirta ama tan imaan doonta ama madaxda joogta shacabkan u qabtaan wax la taaba kara xiriir toosana ay la yeeshaan ayaga oo ka warcelinaya baahida ay qabaan nooc kastaba ahaatee dad badan baa dulman oo ama xag sharci lagu dulmaa ama xoolahooda la dhacaa dhulkooda la qaataa dadkaas waa in xiriir ay dowladda toosa la yeelato markii intaas la helo waxaa suurtoodo shacabka in ay dowladda soo xirmaan laakiin haddii la waayo intaasi example hal wax yar baan ku soo qaaday adoo raalliga su'aashaada kuma jirin madaxweynaha dalka shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 20 milyan ayuu yahay ducadiisa waa maqbuul shacabku waa inuu u duceeya maanta waxaana loogu duceeyey abaar joogta ah oon dalka ka dhammaan marka erge loo magacaabo annagoo leh laba buubi bad biri la beera karo xoolo intaasaanu leenahay taajirnimo laakiin waxaa ka horeeya intaasoo dhani in dalka lala yimaad marka hore wax la yiraahdo brogram ama nidaam aad ku soo xirtagta adoo og waxaa inaad haysata maxaa abaarta keena maxaa biyo baxada keena oo aafada aad qof ugu qabata aafada labada webi ciid baa ka buuxda bacaad baa sidaas ka ah afka ka haya oo webiga hadduu biyo keeno waa fatahayaa marka qasab waa meelay maraamale bacda 4-5 sano waxaa suurtoodaba ya webiga inuu aasmo oo biyihii meelay maraan waayaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa aafada la sheegaya keenaya waagii hore dowladihii hore 60-90 waxaa jirta carab waa laga carab bixi jiray geedihii waa la dhameeyey sidee roobku imaanaya abaartu ku kacaysa marka waxa weeyaan shacabka wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto marka aad wax u qabatid kalsooni waaba helaysaa waa qasab way aad iyo aad baad umaadsan tahay inta ayaan ku saafeynaynaa barnaamijkeeni maantaan kaga hadlaynay kala guurka siyaasadda Soomaaliya hal mid kusoo dhawow adaad baaq diraysid ha baaq aan diray waxa weyaan baldaad dowlad may noo dhisan tahad waa maya tii hore aad joogta ra-iisul wasaare la magacaabay ya madaxweynihi waa safar buu ku maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad baa dalka madaxweyne ka marka taa macnaheeda waxa weeye kalsoonida shacabka lama heli karo iyadoo aan dowladdii la dhisin wasiiro la sameyn aan waxba waxayn marka aad dhooftid ya shacabka sidoo kuu arkaa marka aniga shacabkii waan ahay
مرت ما أها شر أو يود ما ومسعود يونايتد نيشن كآلي ميسي لكن سفر دولتكم مرات وأنا ترى جو هول كوين باهيا هوشي كوين هذا اللي قلت لي تاني متكوين مجرته شعب كوي تاي سوقي تان سوقي نوي وتن آخر مرة أنكو قاري له تي دلك الورد سلاه وي تي عدالة كين له دوا تي كلا دمبين كين له تي كسار له دوا سد حدان يا دلك قبصتي قبل ياشا يا أديج ياشا أو دلالين تا إيه مال قبين نرى وتي لو قبلها وي مركا سفر كستا سوجرين اها دولدي كلا دمبيي اي دولاد دبد اوو بخدو مخي كيني جيرين كو هور لخدميهدي وخي نو كيني جيرين مركا اي سفرات وشد بينو دسي وحبو داي نو دسي دولدي وحبين نو كيني جيرين كو ان وحبنا فر مرنام بينو يمالان ايغا جيبك بوخسد مركا تا وي انتن لو لا ايهي اسكو خرناشدا شعبكا ان لهل هدية تاسي لغبوحو دولده والغو حرمية نين كستانا بيني أمريكا وإن دانت الددوينة هدية دالك لغو رينسية دالك كالة مرات دانه إنه قال لي وي وهاك أدبال ما سلطان وي مدن أدبال ما سلطان انتا ينكسوا كيف كيفين انا برنامج كيني كالغور كي سياسة الصوماليا إن شاء الله وحان رجيننا دالك يددك ووناك بضان ما رجيننا مدحضون إن تلاذ شعب كقاطم بالور الجيننا برنامج كمان توه عايزو مرتيا دكتور عبد القادر المودة عبدي وقصو عن ذلك النرويج كانت سنة بيانا وسمرد مدنى عاد بقى ما سنتها يا برو خير السلام عليكم هذه جيدة الدوينة قيمة هلا بقى عاد